وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومواله. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت كذب وفرصتك لو إلهي ونسي رمضان انت هناك هذا الفرصة داس وحين تعسي ودير إلهي ولا له إني شاركينا مغالدينا دبكو بابي هنتي دودي oo xalay hadda ayna maal qabeenaha caaw hadda ayna laga yaabay in intooda badan cayir tahay dadka muslimiinta ay meel ay joogan ba sidoo nabigu sheegay waa ka mathalil jasadil wahid wa chirkal yahum idha ishtaka udwun minhu tadaa lahu sa'irul jasad bil humma wa sahar chirka inta kalana xubinka xanuunsaday حمد وغير يا ولا غيا مركا في الافراح والاحزان يشتركون ديب كاي دافت بو ودا غيا ددك مسلمين تاي وحان فيلا يا ددك هلكا وحون كسو غلايين ميد كشقيسن يا ميدو سي بيلين يا ميد سحاد يا با يا ميدو مصروف يا بي اي حق العيد ديرين انا بقلال كن وقف كيرين بقلال كن وقف كما يرى انتداسنا ملايين دولار وا غاريس masaafadana waynu arkaynaa dad waa suuqyada geeska Afrika oo waaweynaa mid kamid ah marka saddex arimood ayaa inaga la gudban inaynu kaga qayb qaadano hawshaas intaa wax ku dhaceen mooyaana inteena kale ka soo hadhay taa horeysa waxa weey adduca inaynu u ducayno oo ducadu dadka muslimiinta markay kala maqayn waa la isu aqbalaa ducaul ghaibi ala alghaibi mustajab labada kala maqan ducadooda waa la isu aqbalaa buu nabigu sallallahu calayhi wasallam haddaad walaalkaa u ducayso adiguna ducada malaa'igta aad ku helaysa oo malag baa in odhanaya aamiin walaka bimithl allaha ka aqbala adiguna intaad ugu ducayso in laag baad leedahay ducadaasi aad bay muhiim u tahay walibana waa waqtigii ducada loo rajo badnaa in la aqbalo ramadaan iyo afurkii iyo soomkii iyo salaatu leylki midda labaad aynu kaga qayb qaadanayna waxa weeye dejin ducada dejin baa raacaysa dadka in loo sheego qofka muslimka inuu dheer yahay ummadaha shisheeye inuu rumaysan yahay qadarka qaladbaha iman karo sababa dadku ha u noqon karaa laakiin wax adduunkan ka dhacoon ilaahay sii qadarin ma jiro marka qofku markuu qadarka rumaysan yahay yartaaxu baalo waxaan inaanu gafaynin buu ogaanayaa ee kollayba uu sii qornaa marka dejin baa loo sameynayaa waxa la leeyahay kollayba wuu qornaa sida ay u qorantay inaad dhiman doonto marka qadarka rumee taa saddexaad aynu ugu daraynaa waxa weeye deeq intee dadkeenna wax u soo hareen waxba gaadhin dabadiiyo guuda meel kastoo la kala joogada dee dadkii la taageero dabaqadahooda kala duwan qof wax buuran buu haystay qof madhax meel dhexaad buu ahaa qofna in yaroo dee masruufka inuu ka soo haraabahay marka qof waliba wixii uu helaya inuu kaga qayb qaato amaah iyo aqiibo labadaba oo dadka qaarkood waxbay bixin karaan oo wax waynu siin karnaa waxaan siinta ka dhicin waxa la yidhaahdo amaahda oo nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu xusay qofka haddaad laba jeer u xamaahisa inay u dhiganta adoo siiyo kale waanay dhici karaysa haddaad qofkii siiso amaah oo uu ku shaqeeyo boqolkiiba konton ay wax u soo saarto mar labaad ugu celiso boqolkiiba konton kale ay u soo saarto dee wixii aad amahayse wax laeg baa ugu soo baxay waa adoo siiyo kale dadka had iyo jeer ganacsadahana ama qofka ganacsadahayna waa xirfad leh xirfad le weeye aqoon buu leeyahay marka haddii wixii faraqabsiga ahaa loo dhiibo siduu markii horeba u bilaabay ayuu u bilaabi doonaa halkii u gaadhsiin doonaa labada arrimood ayaynu isugu daraynaa waa saddexda arrimood aan idhaahdo ducada iyo dejinta iyo deeqda way ka soo kaban biidhin illaahi tacaala xilka u weynina wuxuu saaran yahay ninka magaalada u sarreeya iyo ninka waddanka u sarreeya labada qof waxa ay iska kaashanayaan dadkan in guryo loo sameeyo oo guryahoodii si habaysan oo hagaagsan loogu sameeyo oo weliba iyagoo dabaqyaha oo isa saara
dowladdu wax bixiso dadkuna wax bixiyo. Dadkii hareeraha deganaa ee laga cabanayay suuqan jidadka xidheen dee inay sidii ku soo noqdaan maaha. Meesha waa in dabaqyo laga dhigaa, dadkii loo waasiciyaa. Dhul bannaan baa jira magaalada, dhulkaana la habeeyo, suuqyo kala fidsan laga dhigo. Waxaa la yidhi beedkaaga sillad keliya lama wada saaro. Beedkaaga haddaad sillad keliya wada saarto, mar qurub buu burburayaa. Adduunyada waxaa la sameeyaa, magaalada waa la kala dejiyaa oo suuqyo badan baa la sameeyaa. Mandiqad waliba suuqeeda ay leedahay. Marka meelo badan oo iska xidhan baa jira, meelo badan oo bannaan baa jira. Dhulkaasaa la dhisayaa, xataa dadka lacagta laga ururin karaa loo dhisayaa. Marka wixii isciriiriya waa in la furfuraa si wadooyinka ilaah u yimaadaan. Marka meelihii ay ku ganacsanayeen dadkan in la tuuri maayo, ka kaco iska taga, un arrintu maha, way soo taagan yihiin. Marka wax loo dhiibo in la yidhaho halkana ku ganacso, baradanna fadhiiso, beyd hagaagsan isagaaba marka dambe mustaqbalka dhisan doona. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaa la yidhi qofka waxa soo socda aan garanin, waxa jooga ma garto. Aragti dheer baynu u baahannahay iyo istaraatiijiyad maamul iyo shacabba la iska kaashado. Intaa marka aan ka soo gudbo oo xadiidul xaala warka iminka taagan iyo inaynu wax ka odhanayno, kolay galabtana culimmadu shir jaraa'id bay qabteeno mowduucan unaanu ka hadlayno. Intaa markaynu ka soo gudbno, tii kalena way inoo sii socotaa abaarta, iyo in wax laga qayb qaato. Ilaahayna waxaan ka baryaa ducada badan inuu naga aqbalo, sidii kal horeba uu roob fara badan inoogu shubay rabadaanta, inuu iminkana inoo bilaabo ayaynu magan iyo marti uga naho aynu baraynaa. Intaa walaalayaal, waxaan sii raacoon kusoo gebagabaynayaa, waa fursad kaloo ilaahay una siiyey haddana. Intaasoo rabadaan unbaynu soo lignay oo aynu soo taagnay, haddana rabadaan baa bilaabtay, haddana waana kan. Waa fursad kaloo ilaahay una siiyey. Wanabluukum bishari walkhayri fitna. Ilaahay baa wuxuu yidhi dadka shar iyo khayrba waan ku imtixaanayaa. Sharku waa balaayooyinka inagu dhacayo, waa laynagu imtixaanayaa, bal inaynu ku sabirnay in kale. Khayrkana waa laynagu imtixaanayaa, diin iyo dunyaba wixii aynu helo. Marka dadku cibaadadan horta alle ilaahay uu ku waajibiyay faradka, way ku imtixaanayn. Imtixaan kamidina wuu ku dhacayaa, waa kaa hungurigu uu qaadanayo, ee hamadu ay qaadanayso, ee iska cunaya, iska liqliqaya, sabri karila, ee soomi karila. Qofna waa qofkaa soo diyaar garoobaya, ilaahay raalli gelinaya, wixii loo abuuray garanaya, imtixaankii ka gudbaya. Marka waa inaynu u fahamnaa ayaamahan cusub ee layna siiyey Ramadaan inay tahay waxaanay walaalaheennii mootanaa ee kal hore inala soomay, ee aan sanadkay nala soomin, fursadaanay helin weeye. Oo qaarkooda xabaasha ay ku tamaniyayaan oy leeyihiin, haddaan joogi lahaa maan dayaceen cibaadadii, fursaddaa mar kale haddii laysiin lahaa. Nabiyullaahi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam inay taasi fursad tahay buu ku sheegay xadiidkii saxiixaha. Laba nin baa ayaa soo islaamay oo mid baa hore u shahiiday dagaalkii gaalada ku dhintay, kii kalena muddu ka dambeeyayo uu soomay, uu salaaday, markaasuu kadib dhintay, isagii baa ka janno weynaaday. Nebigu wuxuu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam, dee intaasoo jeer buu soomo, intaasoo salaadood buu tukado, soomkii iyo salaadii uu shahiidka kala dambeeyey ayaa ilaahay darajadan dheeraadka uu ku siiyey. Marka dadka qofka ayaanka badani waa qofka garanaya ayaamo kasta oo kuu soo biira inay yihiin fursad ilaahay uu ku siiyey oo laynagu imtixaanayo, taana aynu ka faa'iidaysanno. Sidaynu uga faa'iidaysanaynana fii maa bacdu inshaa allahu tacaala ayaynu wakhtiga dambeynu isu sharxi doonaa. Allahayna barakeeyo cibaadadana, Allahay naga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.